waxa maanta magaalada Boorama kormeer howleed ku yimid ay wafd ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada isla markaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta bara saabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir ayaa ugu horeeyntiiba ka waramay ujeedada wafdigan wasiirada maanta socdaalka wasiirku wuxuu salka ku hayay furitaanki iyo dhamaystirka wadada u kala baxda dira Boorama wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa waxa uu xadhiga ka jiray wado 3 kilometir oo ana uu isla halkaasii dhagax dhigay 5 kilometir oo kale oo ay xukuumadu maalgelin doonto madashan ayaa wasiirka waxa warbixin ku siiyay maareeyaha hay'adda SRA Professor Xasan Cali Cismaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda asarda maal wasiir oo 3 kilometir ee 6 kilometir ee dawladdu uga ballan qaaday ugu dambeeyay tan maanta dhagax dhigaynaana waa dhamaadka tan run ahaantii dowladii Soomaaliya isbedelay dariiqan wax laga qabtay oo Booran ma jirin halkan awdal waxa runtii sharaf u ah dowladda Maxamed Siraayo inay iyagu u heleen nasiib iyo taariikh aan la ilaawin wasiir xirso isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay shaqadii isba taagin ee wadooyin badan iyo qorsho badan baa inoo yaalo laga qabanayo gobolka hadday tahay dhamaystirka wadada tan wixii markii uu soo gaadhay wafdigu magaalada Boorama ayaa wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen khasaaraha ba'an ee ka muuqda biriishka isaga goosha bartamaha Boorama iyo xaafadaha Sheekh Cismaan halkaas oo dowladda hoose ee Boorama ay wax ka qabashadiisa u maara weyday waxaana sidani qiray maayarka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiina inaanu waxdi kala qabanno wixii nagu xoog roonaadana aanu dawladda kula aynaba kula galgalanaa hadduu la yiraahdo Cabdulla Cali Yuusuf Hon Cable TV Boorama.